doona bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaan xubnaha jaaliyada odayaasha dhaqanka culimada diinka aqoonyahanada haweenka dhamaan ka soo qaybgalayaasha assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa bacda salaam caaw waxaa sharaf u ah jaaliyada soomaaliyeed ku nool waddanka ingiriiska in ay isugu yimaadaan mid ka mid a kulamadoodii ugu muhiimsanaa kaasi oo ah caawa inaan u xafladaynayno islamarkaana aan taageerayno hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame doorashadii dhowaan lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud isagoo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya biryahan xildhibaano badan ayaa la doortay laakiin doorashada cabdiraxmaan cabdishakuur warsame wax badan ayay uga gedisnayd doorashooyinkii hore ee la qaban jiray maadaama uu ahaa 5 sano ee lasoo dhaafay hogaamiyihii u dagaalamaya xorriyadda dadka soomaaliyeed diidanaa waddanka in loo jihooyo wadda keligii talisnimo ama xukunka oo xoog lagu joogo iyo sharciga oo gadaal laga tuuro waxay muujinaysaa marka in soomaaliya ay ka soo baxayso ifafaallo ku aadan in waddanka uu ka dhaqangalo isbeddel dadka soomaaliyeed ay ku diirsan doonaan xaflad arrinta aan ugu dabaaldegayna ayaa caawa halkan inooga bilaaban doonta xafladdeyna dhowr qaybood ayay ka koobnaan doontaa qaar ka mid a waxgaradka iyo culimmada iyo haweenka ka soo qaybgalay ayaa hadallo ka jeedin doona sidoo kale waxaan rajaynaynaa in hogaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu xafladda uga soo qayb galo dhinaca khadka taleefanka haduu aan la idmo waxaan barnaamijkeenna ayaan gudagelaynaa waxaan ku soo dhoweynayaa cusmaan cabdiraaga xooshey oo ku hadli doona magaca guddiga qabanqaabada islamarkaana kelimaad ku aadan sababta halkan caawa u joogno noo soo jeedin doona soo dhowo waa mahadsantihiin keliya waxaan rabaa inaan idin dhaho waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xaflad taageerada cabdiraxmaan cabdishakuur hogaamiyaha xisbiga wadajir wixii aan dhihi lahaa waxaa dhahay wariye sare maxamed cabdullaahi xaaji aad ugu mahadsan yahay warbixinta iyo hordhaca uu sameeyey keliya waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada cid kasta oo dulmi aan rabin cid kasta oo rabto qofka inuu ahaado maskaxdiisa xor caawo kale waxay u tahay farxad inuu taageero cabdiraxmaan cabdishakuur waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala inay halkan ka bilaabato guushii oo tiim madaxweynenimadana ay kusoo xigi doonto insha allahu tacaala marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin kugu hambalyeynayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen caawa waxaan idin leeyahay tibtum wadaaba mamshaakum watawa'tum min aljannati manzilan insha allahu tacaala wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu